بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن وناكسن داوضيال قودهان باميل بسوى الدفاها دوني دا كتوكتان كنا سوى دوا دا برنامج كي مداشا كابسان ووقتي يدونو كلاتي توصو داوطان كالسان تي في ستودي سي مغالتان لندن تدواد كان يه برنامج كي مداشا كابسان داوضيال وحن نجعل لاينا نو كو قالا ديقنو ساحة دباحة دقيسة اي قودهان با سياسة دا فدرالكا سوماليا سيدي نو كور قبلنو رئيس الوزراء هوري أدلكا سوماليا إن مدن حسن خير أيا أي قلها حلبان ندو أي كلا نقدين كالسوني دا إلا إيو وقت إن حاضر كي لغو ترينا وحالاقة فكرة يا رئيس الوزراء ها عصب إي حكمها قبن دونا إيو قابكا لو سو حلو دونا إيو هالكا أما قبلكا أو كسو جيد دونا قود أهام با سياسة دا قود إي سوماليا أي نخوف عقيد دونا هذه نقول له حاجة ما من قبل هذا ده يهدي نقول له هاي بدوين تها سياسة ده أي حاجة سوماليا وحاجة غير قانون دونا برنامج كمال شكل سن عمر كوروج مهد علنية إن حلبان أحمد إسماعيل محمد أو كسوجن مجال هذا لاستر إدلك بقرطوية ده إنجليزكا وأنا حلبان شبلانا إن أرمشقة أيودوان هن ويمدي إسلام وطن كاسي إنجليزكا أدي هذا يعني وكم هالعلنية إن حلبان أحمد سدوا كله برنامج كاسنا وحاء إجلا قيب قاضن دونا أقول يهن عبد الله علي كاندي أو سكون الدكان وضد كان إنجليز كارهان مجات لندن أرمى الصومالي يجود هامبا أرمى عالم كنا كفرنقودا وهجاك أقول يهن عبد الله علي كاندي ورسول نقود دونا لكن مرة روح تجي على هاي بالخط كاسكايب كو هذا سيتو سو جوجرو حلبان أحمد إسماعيل محمد أيان تجي على هاي إلى مرة كور سودوية حلبان ما يبغى شاء وهاك ادي ادي كاغه مهندقه كسو قيب غير برنامج كان مدهش كل سنه نو كفلقين انو غود اهان با حالدا iyo muranka guud ahaan ka taagan arimaha siyaasada ee dalkaasi Soomaaliya en xildhibaan waxa tahay xildhibaan kasoo jeeda Jubaland en waxaan hadda ku sugan tahay wadankaasi wadankan Ingiriiska ee raad magaalada Leicester isbedel guud ayaa ka socda Soomaaliya gaar ahaan marka hadayn u yadaadacno dhinaca iyo Jubaland bal wax tafasiila naga sii xaaladda guud ee Jubaland iyo kulankii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ee dalka ee magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug iyo Midhiix ka soo baxay soo dhow وهاك ان ادينو خاني ما انو ارمها كوسابسان حقا iyo shirki madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan waxaynu ognahay inay kulanno gooni gooniya ay madaxdu ay yeesheen illa iyo hadana sidaynu ka warqabno dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta sharci dejintu waxay kalsoonidii kala noqotay ra'iisul wasaarihi hore en Xasan Cali Khayre marka la eego xaggan iyo Jubaland ilaa iyo hadda wax wara ahi en arrinkaasi kama uusan soo bixin
idinku seed u aragtaan? way in xildhibaan axmed waxaa tahay xildhibaan laga soo doortay jubbaland sidaynu ka warqabno in badan dowladda madaxweyne farmaajo waxaad ku eedeyseen inuu duulaan idinku yahay isla markaana aw dowladda federaalka soomaaliya ay u xusul dhubatay sidii ay waqtiyo hore ay xukunka uga reedi lahayd madaxweyne axmed madoobe wadahadalladii shirkii dhuusamareebka bacdi maxaa isbedelay eedeymihii faraha badnaa miyaad ka takhalusteen way xildhibaan aad baad umahadsan tahay muranka u weyni ee ku saabsan marka la eego madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka gaar ahaan waxaa ugu weynaa khilaafka qaabka ama nooca doorashadu ay noqon doonto inay noqon doonto mid dadban iyo inay noqon doonto mid toosa waxaynu ka warqabnaa madaxweynuhu inuu in badan ku celceliyey mid toosa oo hal qof iyo hal coda ayaa dhici doonta muxuu yahay idinka kaalinta aad ka leedihiin ka qayb ahaan doorashada hadda la filayo inay guud ahaanba dalka ka qabsoonto? Media waa lagala oo
ولكن حلوان أحمد وحد كور قبتا صدين هربو شاقناي كلانكي لبدا مدحوين محمد عبد الله فرماتشو يو مدحوينها تشبلان أحمد محمد إسلان مقالة دو سبرهب صدين كور قبنانا لبسانو أي دولد فدرقة صوماليا أن أي أكر ديسي صدين يقو شاقان أن مامولك أحمد مدوب تشبلان أرن كاس كلانكي لبدا مدحوين كبعادي محايس لقرتين با سلاد هاي ان حلبان احمد وحي نوغنا هي شنتا مامول غوبلت اني ان بدن اين ورغار اي سميستان اسلام مركان اي كا كغسو هجيدين فكريا اما اسكو ديدنا ان دولته فدرال سوماليا هداي نوغنا عاصمه مغالده مقدسه وحي نوغنا هي ان اصحاب معارضي اي كدسن يهين او قاركود اي لا بخين مدشا حزبيه قرن يغو مارك قارنا دولته ان بدن كو دليلان دارنا كمري ان هدي doorashada waqtigeeda ay ku dhici waydo in guriyaha la isku soo dhacayo arrinkaas idu xisaab laartaa bismillaah abuu maasantay horta runtii laba arimood laba waxaan maanay laba su'aal oo aan qaldan fahmin midda xisbiyada iyo midda dowlad goboleedyada shanta dowlad goboleed iyo khilaafka dowladda waxyaalaha ugu waaweynaa waxay ahaayeen heshiisyadii lagu heshiiyay oo saldhigga uu ahaa baydhaba ugu horeysay oo waxaa garowga ku jirtay oo meelo badan ay logooda hadlay oo mufliisi jirtay oo heshiisyadaas baa dowladda dhinaceedu ka fuliwaayeen inta badan waxyaalaha khilaafka keenayo aasaaska wax walba aasaasi saldhig bay leeyihiin xagga dowladda waxaa laga yaabaa dadka inta badan inayn arrimahaas la soconin ama aysan maaragtay u dhuundaloonin waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen kasoo bixin la-aanta heshiisyadii dowladda iyo dowlad goboleedyada oo sidoodu u fuli waayey waxyaalaha ugu muhiimsana taasay ahayn haddaan usoo noqdo xisbiyada maaragtay siyaasadda ee dalka dalku inuu xisbiyo yeesho sharciga ku qoran tahay rasuulkana ku qoran yihiin waxay ku xiran tahay sharciyada iyadu ay samaysteen xisbiyada maalan xisbiyada hadda isku midoobay oo madasha xisbiyada qaran la baxay runtii waxyaalo badan oo ka dastuurka aan ku qornayn baa jira oo maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah wax ereyga la yidhaahdo ereyga la yidhaahdo muxuu ahaa waxa la yidhahdaa siyaas macnaha nimanka dadka siyaasadda iska leh soomaalitaan ku macneeyo dadka siyaasadda leh oo mar badan lagu soo celceliyo waxa weeye nimanka nooca gruubkaasi ama madashaasi xisbiyada waxaa la rabaa inay dowladda kabaan hadhowna ay maaragtay sidii loogu wareejiyey xilka ama waqtiga iyagu ay joogeen madaxweyneyaasha labada madaxweyne hadda oo ugu badan shirarka qabta waa xasan iyo nikliyaado sheekh shariif waxaan malaynaya nin walba waa loogu daray waqti waa loogu daray waad xusuusataan haddana
intii waqtiga ay xukunka hayeen ma jirin ciddaba taagan oo dhaleecaynaysa ma jirin oo mataqaanaa saasay la sameynaya haddii waqtigaas uu dhaco oo la sameyn waayo waxaasaa dhacaya ama dagaal ama wax ku saabsan oo ereyo aan wanaagsanayn taas waa laga wanaagsan yahay waa laga qurux badan yahay ayagana lagulama dhaqmin midda iyada ah dowladda federaalku lama dhaqmin markii ka horreysay marka waxaa ila qumanaani ka shaksiyan ahaan aniga in ay ka tanaasulaan in ay soo dhiirigeliyaan dad maaragtay rabo sharwadayaal ah inay dhiirigeliyaan sharwadayaasha markaan leeyay waxa weeye dadka waqtiga la rabo kale guurka oo kale kiciya xiisadaha dadkaas inayna u noqonin asaas iyo saldhig inay u noqonin waan usoo jeedin lahaa oo maaragtay ay xisbiyada sideedoo tahay ama sharcigooda ama sharciga ay dhigteen ay ku socdaan oo ku dhaqmaan waayotoosuur bay leeyihiin taas baan an usoo jeedin lahaa aad iyo aad baa umaadsantiin way xildhibaan axmed waxaad tahay xildhibaan jubbaland ayaa tahay sidaynu ka warqabno xagga maamul goboleedyada markaynu u dhaadhacno jubbaland iyo puntland xidhiid hoose ayaa ka dhexeeya dadka qaarkii waxay u turjumaan xidhiid xagga qabyaalada ama ehelnimo oo hoose had iyo jeerna waa ay isku xidhan yihiin maxaad idinku ku fasiri kartaan xidhiidka jubbaland iyo puntland aada iyo aad ba umaadsan tahay horta waxa weeye adduunkad arkaysid qolo walba waxay leedahay dad maaragtay isku xulufo yihiin yurub waa la socotaa inay isku xulufo ahaayeen dalka ugu yar hadda example baan kuu soo qaadani dalka la yidhahda denmark oo wadamada ugu yaryar ka mid a wuxuu leeyahay xulufo leeyahay waddanka maraykanka oo aada u weyn intay kala degan yihiin iyo meeshay kala jiraanna waa aragta siyaasiyan dadka ay wax idinka dhexeeyaan ama ka siyaasad ahaan xulufaad samaysanaysa xagga qabyaalada looma fasiraya lakin waxaa loo fasirayaa xagga siyaasadda baa loo fasiraya wayna jiraan xisbiyo iyo hadda toddobada xisbi maxay isugu biireen inay siyaasadda iska kaalmaystaan oo mataqaanaa wax alla wixii wax ka hor imaanayana ay iska waxeeyaan annaga marka sidaasoo kale midda kale oo labaadna waxa weeye dhismihii jubbaland marki la dhisayay puntland qayb bay ka qaadatay runtii waxyaalaha aanan ku ilaawaynin bay ka mid yihiin oo dhismihii markaan la dhisayay jubbaland puntland aad bay usoo mataqaanaa waxyaalaha aan u baahnayn qaala hadday noqoto siyaasad hadday noqoto yacni ayadoo meeshaad aragtay waddanka ciribkiisa kala degan yihiin annagana ciribka kala degannahay bayna caawinayeenoona kaalmaynayeen oo dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaala waxaan uga baahnaba aan mataqaanaa aan waa nooga dhow yihiin mataqaanaa mar haddii waqtiga aad dhalinyarada tahay ood cusub tahay qofka gacanta ku qabto waa kaaga duwan yahay qofka mataqaanaa kale ama kugu fiirsanaya wax marka aad iyo aad bay maaragtay nooga duwan yihiin dowlad goboleedyada kale waxyaalahaasaana keenaya sababta inaan maaragtay aan mar walba isku siyaasad noqon xildhibaan axmed aad baan kaaga mahad celinayaa anoo ku fasaxaya kelmadda u dambaysa adigoo xildhibaan reer jubbaland aad nagala qayb qaadanayso barnaamijka khusaysa arrimaha doorashooyinka muranka badan ee ka taagan yahay hal iyo labaad oo kusoo koobaya aad iyo aad baad umaadsantihiin jazaakum allah waxa weeye runtii waxaan isleeyahay doorashadu horta soomaaliya halba aas oo rasmi ah waa inay doorasho ka dhacdaa soomaaliya qaabka iyo suurada ay noqonayso iyo sida loo dhigayo iyo waqtiga waxay ku xiran tahay in laysla ogolaado xisbiyadu isla ogolaadaan dowladda federaalku isla ogolaato dowlad goboleedyadana isla ogolaadaan miiska in lagu jeexo ayadoo guddi loo saaray waxaan marka rajaynayaa doorasho macno leh oo la gaarsiiyo doorasho one code la gaarsiiyo laakiin mid rasmi ah oo doorasho oo tii hore loo soo galay ka yar duwan oo qaabkoodaba waxaa farsamaynaya guddiga doorashada inay soomaaliya ka dhacdo baan aad iyo aad annagu u rajaynaynaa anigana waa insha allahu ka aragtidayda iyo ka jubbaland ahaan waxaan soo dhaweynaynaa mid aan mashkulad iyo dagaal usan ka dhicin oo laysla ogolaado oo miiska inta laysla gaaro lagu jeexo qaabka ay noqonayso iyo waqtiga ay dhacayso doorashadaasi insha allahu taasaan rajaynayna wahagaag xildhibaan axmed ismaaciil maxamed oo ku sugan magaalada lastar ee dalkan boqortooyada ingiriiska ahna xildhibaan jubbaland ayaanu guud ahaanba aan arrimahaasi aan ka waraysanaynay markan
aan u soo noqdo aqoonyahan cabdullaahi cali gaandhi oo isagu istuudiyaha iyaga igula sugan. Xildhibaan axmed, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa, waan mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka, aad nagala soo qayb qaadatay barnaamijka madasha kalsan. Wahagaag, markan saaxiibkay cabdullaahi cali gaandhi, soo dhowo. Hallo. Waxaynu arkaynaa isbedelada guud ee ragaadiyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, in ra-iisul wasaaraha waddanku uu hadda la casilay ama lagala noqday kalsoonidii baarlamaanka ay kala noqdeen. Bal marka hore soo dhowo. Waan dhowahay hay, waana salaamayaa dhammaan asxaabta Kalsa TV iyo Soomaalidaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wax cusub maaha oo Soomaaliya guud ahaan ra-iisul wasaare la casilay iyo saqafsi waa dhaqankeed, ceebteed maha, waa caadadeed weeyaan. Waxaabaad moodaa in ay si fiican u maarij gareeyeen khilaafkii dhexdooda ahaa hadda, oo waagii hore ee door baarlamaankii iyo mooshinkii iyo lacagihii badnaa ee bixi jiray iyo ee qabyaaladii cirkaa geli jirtay iyo ee buuqii badnaa, in ay Soomaalidu ka nasatay oo saddex sano iyo xoogaa oo ay runtii si fiican usoo wada shaqeeyeen. Runtii waxna way qabteen oo wax badan way khaldameen, wax badanna way saxeen. Xildhibaan waxaan leeyahay ra-iisul wasaare khayre, runtii nin aad iyo aad dadku ay ugu hanwan yihiin, oo Soomaalidu qalbigiisa iyo niyad wanaagiisa ay u bogtay, iyo shaqadiisaba ayuu ahaa. Farmaajo laftiisa way la dhacsanaayeen, haddana dhanka kale mucaarad badan bay lahaayeen oo labada nin aad baa looga qayliyey. Mucaaradka ka qayliyey waxaa ka qayliyey maamul goboleedada. Marka waa dhaqanka siyaasadda Soomaaliya ee buuqa badan. Cabdullaahi, in badan baad wax u darastaa, aanan la socotaa, saad ado sheegtay saddex sano iyo ku dhawaad ayay ul iyo diirkood ay ahaayeen madaxweynuhu in badan ku celceliya uu yidhi marnaba dhici mayso ani iyo ra-iisul wasaarahayaga oo isku dhacnay. Xaggee sabti ku qortay baad sahay? Waxaan aaminsanahay sabti mudda ay quransanayd ee waan la ogeyn. Way huursanayd, xantuna way jirtay. Laakiin runtii waxaan odhan karaa si fiican ay usoo wada shaqeeyeen, khilaafkoodana si fiican bay u maanaj kareeyeen. oo waxaad moodaa in dowlad sirla ay noqdeeno ay muddo ay soo shaac bixi weyday oo xan iyo tuhun iyo way ishayaan iyo waxaase hadalku ahaa. Laakiin hal mar baa sidii qaraxa lama filaana shirkii dhuusamareeb ee Fulkaano ku noqday, shirkaasna wax badan baa runtii laga tirsanayaado ay Soomaalidu leeyihiin. War madaxweynaha iyo ma shirka isku diray, laakiin xaqiiqadu waxa weeye intaana shirka imanba khilaaf baa muuqday. Khilaafkaasoo ahaa in madaxweynaha guddidii doorashada intay baarlamaanka hortageen ay yidhaahdeen xilligii kuma qaban karno, waxaanu doonaynaa 13 bilood inoo loogu daro 13 bilood ee baarlamaanku iyo guddida doorashada ka wada hadlayeen ee madaxweynuhuna ka dhur sugayay in prime ministerki intuu hadlay uu yidhi doorashada xilligeeda baa lagu qabanaya. Taas waxay muujisay runtii in khilaaf jiro oo prime ministerki madaxweyne markii ugu horreysay kala hadleen. Haddana shir baa jiray madaxweynuhu uu ku baaqay oo ahaa dowladdu in laysugu yimaado maamul goboleedada iyo dowladdu ay mudsa isugu yimaadaan. Shirkaasoo baaqday oo haddana lagu bedelay in lagu qabto dhuusamareeb, oo aad moodo prime ministerka iyo maamul goboleedada inay isku bax noqdeen. Madaxweynihiina markii dambe uu ku khasbanaaday markuu arkay maaragtay garantka laxanayso. Runtii waa farshaxan bacan khatar buu yaqaanaa farmaajo, oo wuu isdaad raaciyey isagoo ku qarinaya khilaafka jira. Shirkii buu yimi, laakiin rag aan isku qalbi samayn oo shirka soo wada qayb galay ayaa meeshii ka yimi. Waxaad arkaysay deni hadalkii uu yidhi annaga iyo dowladda waa naloo kala warramaa buu yidhi. Waa hadal uu yidhi madaxweyne dhan oo maamul goboleed, oo micnaha dareemaysa in tuhun badan uu muujinayay. Soomaaliduna aad ay u hadal haysay. Axmed Madoobe oo lahaa Fargeel Jiroos baa loo dhaqay khilaafkay waa dhamaysanaynaa, oo maaragtay qudhiisu waxaad dareemaysay inuu dowladda sidii hore ku ahaa uu ka dabcay. Farmaajo oo laftiisu iyo dowladda farmaajo madaxweynaha ka yahay oo arkay inaan la liilijin karin Puntland oo la liilijin karin Jubbaland, sababtoo ah Xasan Sheikh ayaa ku kashifmay Jubbaland markii la sameynayey oo waqti badan ku lumiyey. Farmaajo laftiisu waqti badan buu ku lumiyey. Ugu dambeyntiiba labaduba way ogolaadeen wixii ay diidanayeen. Marka halkaasaan filayaa in qarax uu ka dhacay. Way arrinta u weyn ee lalahaa waa la isku khilaafay meesha ama sababta ay ka qurusan tahay waa qaabka doorasho ay noqonayso, oo la sheegayey in ra-iisul wasaaruhu doorashada dadban u xaglinayay, waase la sheegayo madaxweynuhuna mar kasta maba uusan qarsana uu ku celceliyey doorasho hal qof iyo hal cod ama mid toosa. Maxay tahay farqiga u dhexeeya labada mas-uul, hay u kala door biday? Farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaad ogaataa
doorashowan man wan fowd ah qof iyo cod ah inay Soomaaliya ka qayb gasho waa sidii ku talagalku aha oo ay xilligada ku qabsoonto dawladdu taasi ku dhiganta runtii wadamo fara badan oo Soomaaliya la nooc ah sida ba doorashooyinka noocaas ka dhaceen sida tala Afghanistan oo kale Iraq oo kale dawladdu qaanun la oran jiray iyadoo wadanku uusan nabadgelyo ahayn ayaa meelihii nabadgelyada ahaa ee suurtagalka ay ka noqonaysay in doorasho laga qabto ayaa laga qabtay oo waliba qaraxyo iyo buuq ka dhacay wayna qabsoontay madaxweynayaal baan ku soo baxay marka waa la qaban karaa ayay qabaan dawladdu laakiin nimankan kale oo maamul goboleedada iyo mucaaradku waxa ay doonayaan in one man one vote laga daayo oo doorasho dadban taasoo micnaheedu ay tahay inay door weyn ku lahaadaan maamul goboleedada ragga soo baxaya taasoo natiijadeedu ay noqonayso madaxweynaha soo baxaya haddii maamul goboleedadu ay door ku yeeshaan doorasho dadban la qabto iyagaad moodaa inay soo xulayaan xildhibaanadii oo deegaamadooda lagu qabanayo garaadadii iyo ismadii iyo ugaasidii iyo hawlihii la geli jiray iyo qabaailkii kadibna rag xaggooda ka socda ayaa imanaya oo hadhow dowladdii Soomaaliya ku mateli kara taasoo micnaheedu ay tahay marka baarlamaanka madaxweynuhu ay dooranayaan in doorashadii ay noqdaan rag maamul goboladadii ka socda oo madaxweynaha farmaajo si dhib ku bedeli kara oo madaxweyne kale keensan kara farmaajo iyo ragga tiimkiisa hina taasay ka dugtoon yihiin oo way og yihiin oo waxay leeyihiin one man one vote aniga dambe lay dhigmaayo maana mandiyale qarsha lay ku qali doono waxaa kale oo yana ku hoos jirta dhaqaale ku hoos jira meesha dhaqaalaha soo ah hadii one man one vote la yiraahdo dhaqaalaha doorashada oo dhan waxa maamuleysa dawladda laakiin hadii la yiraahdo doorasho dadban baa la qabanaya maamul goboleedadu marka taa la ogolaado waxay markaa dalbanayaan dawladdu inay dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashadana keento halka dhaqaale ku jira awood baa warba ku jirta xildhibaano la helaya ku jira madaxweynaha la dooranaya ku jira marka loolanku ma aha doorashadu say u dhacaysay doorashada waxa ka dambeeya nin waliba ka ooynaya way aan sidan ka war qabno awl xildhibaanada deegaanada gaar ahaan aad ka soo jeedo oo Sool Sanaag iyo Cayn Budlan ayaa meel qaar kood soo dooran jirtay waxaan ogaanahay 6-7 xildhibaan gobollada waqooyi sida Muqdisho adiga jir lagu dhawaaqo gobollada waqooyi oo ka kooban 20 senator oo aqalka saraa iyo 6-4 xildhibaan oo golaha baarlamaanka ku jira guud ahaanbana isku ah 7-10 xildhibaan in dawladdu markii hore ay u qoondeysay in deegaanada ay ka mid yihiin Baran iyo Buuhodle in laga soo doorto laakiin ilaa iyo hadda aanay war ku cadeyn qaabka iyo nooca iyo meesha ay aadi doonaan deegaanahan waxa ka soo jeeda bal soo dhowrno runtii dadku khilaafka muuqda ee Soomaalida ee sare waa la wada arkaa laakiin khilaafyada sabab ay in dawladda federaalka iyo Puntland isfahmi waayaan waxyaabahan ka mid ah waxaad ogaataa Soomaalidu waa 4.5 marka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn iyo Puntland waa isku 4.5 waa isku 4.5 marka Puntland waxay doonaysaa sidii ay ahaan jirtay inay iyadu rag ka socdo oo ku mateli kara dawladda dhexe in garoowe iyo eeriyadeeda lagu soo xulo oo sidii ay ahaan jirtay oo ahaato dawladduna waxay doonaysaa in goboladan ay noqdaan gobollo ka madax bannaan oo doorashadoodu ay noqoto doorasho Baran iyo lagu qabto hadaftimo iyo Buuhodle meelaha deegaamadani run ahaantii sida guud ahaan United Nations-ka ama dunida maarta caalamku waxay u yaqaanaan disputed area deegaamo lagu muransan yahay af Soomaali ahaan dadka ku muransanana runtii ma aha dadka degan waxa weey siyaasadaha dariska la kulaalaya ayaa ku muransan dawladda Soomaaliya laftigeedu qoraalo badan ay soo saartay iyo say oo tahayba oo aqoonsan tahay deegaamada deegaamo lagu muransan yahay bay u taqaana laakiin ma yihiin deegaano lagu muransan yahay way yihiin runtii waa deegaamo lagu muransan yahay waayo markaad waqooyi tiraahdidna waqooyi bay noqonayaan oo xadka ingiriiska iyo talyaan iyo hawsha ay gali jireen Soomaalidu marka la yiraahdo 4.5 iyo deegaan iyo sida Soomaalidu ku qabsatana Puntland bay noqonayaan halka marka waxa ka maqan waxa jira 4 meelood oo Soomaalidu ay degto oo runtii dhibaatooyinka ugu baahan ee Soomaaliya ay ka jirto 4 meelood waxaad moodaa in dadka Soomaalida ahi ay markay Soomaaliya dhibaato ka jirta in Soomaalida eeda la wada saarayo laakiin anigu waxaan aaminsanahay deegaamo fara badan oo nabada jira laakiin 4 meelood aan rabaa inaan ku tilmaamo waxa weeye midii waa tan Jubaland oo kale Jubaland waxay ahaan jirtay deegaamada ugu khilaafka badan ee jabhaduhu ay maartay marba jabhad qabsato runtii waxa xal loo helay markii maamulka Jubaland la helay
oo beelahi deganaa ay hab nadaam oo system oo wadaaga ay sameysteen way waxaan kala rabaa inaan ku daro deegaamada gobolada dhexe oo iyaguna runtii deegaamo had iyo goor lagu mureysan yahay oo galmudug iyo xubin iyo xeeb iyo helo sunna wal jamaaca iyo dhibaato ka jirtay xal baa loo helay waxa iyaguna dhibaato ka jirtaa deegaamadan hadda aan ka hadlayno soo leysanaag yacayn dhibaatooyinka waaweyn ee Soomaaliya ka jira ee indhaha laga dadbado ayay ka mid tahay oo dhul aad u ballaaran tusaale ku siinaya magaalada Muqdisho iyo Kismaayo 500 km ayaa u dhaxeeya magaalada Buuhoodle iyo Ceergaabna 1000 km wax ku dhow ayay isu jiraan macnaha Gaarisi iyo Muqdisho intay isu jiraan in la eeg dhul la eeg oo aan maamul lahayn ba meesha ku jira gobolka Banaadir ba isaguna ka mid ah caqabadaha Soomaaliya ay indhaha ka qirsadaan marka doorasho ma ka qabsoomi karaan deegaanadaas deegaamada way ka qabsoomi karaan deegaamada ka qabsoomi karaan magaalada Buuhoodle oo kale waa laga qaban karaa doorasho ee baran oo kale waa laga qaban karaa laakiin waxaa wanaagsan in dawladda dhexe ee federaalka iyo Puntland iyagoo isfahamsan iyo dadka deegaamadan degan in doorasho la isla ogol yahay la qabto Soomaaliland kama taliso deegaanada hadda ka dhawaajinayso si suurtagal u tahay inay doorasho qabsoonto maya kama taliso Buuhoodle iyo baran iyo hadaftimo iyo laasqoray iyo sool iyo sanaag majority-gooda kama taliso Soomaaliland Soomaaliland burciye hargeysa iyo barbare ka talisaa iyo laascaanood xerada ciidanka ee laascaanood kor fadhida mooyaane gobolka sool waa ballaaran yahay oo xareelihiisoo dhan baa dadki degan yahay laakiin dawladda federaalka Soomaaliya hadday tiraahdo ma rabno doorasho waxa rabnaa si xalaal ah u dhacdo doorasho aan dii ku daado ma rabnaa marka hadiiba in sanaaduqda lagayay deegaanadan aad leedahay way nabdoon yihiin doorashona ka qabsoomaysa isla markaana moral iyo dagaal iyo xabada ay ka dhacdo mas-uuliyadeeda ay qaadayaan annaga qaadayna annaga degan meeshaas cid xabad nagu muqoonin karto oo dadka maaragtay khasbi karta ma jirto dadka deegaanku madax dhaqameed beliin haddaad imi keegtid madax dhaqameedka deegaamadaas majority-goodu Puntland waa isogol yihiin dawladda federaalkana waa isogol yihiin laakiin way yar yihiin Soomaaliland waxay isogol yihiin 1% baa laga yaabaa marka dad dhul intaa la eg degan oo cuqaale oo madax dhaqameed la culimo oo diin le dhalinyaro iyo haween bale in la yiraahdo mas-uuliyad ma qaadi kartaan oo qof walba riyaha Hargeysa jooga mas-uuliyadada qaadaya waa wax micnaha waa aflagaad cad oo loola baxay dadka deegaanka waa lagu qaban karaa doorasho annagaana ballan qaadayna insha Allah way waxaan ognahay shirar beeleed iyo in Soomaaliya mar kale dib haygo soo horteen Kimdulood ayaa ugu dambeeyay oo isaguna hadda caasimadda Soomaaliya si habsami ah uga socda arrimaha soo dhanay saameyn intee laga ku yaranayaan isbeddelada siyaasadeed ee hadda Soomaaliya ka socda horta waa dad Soomaaliyeed weeyaan oo saameyn markasta way leeyihiin weyn waliba laakiin Kimdulood waa beer Soomaaliyeed oo sharaf leh xaqna u leh inay shirto cid oran karta maxaad u shirtayna ma jirto runtii waana dhageystay anigu hadalladooda maanta ay shirkooda waan dhageystay shir sharaf labu ahaa oo si qiimo badan leh oo xurmo leh ay uga hadlayeen way jireen ashkhaasta iska cadifada sida caadiga ah qabeelka marmar aad ka dareemaysid laakiin geedi oo kale sida ay u hadlayeen si sharaf leh ay u hadlayeen oo qiimo badan oo dadku runtii dad aad sharaf leh bay ahaayeen oo nabadgelyada deegaanka ka hadlaya oo dawladnimo ka hadlaya oo gobolka Banaadir ka hadlaya oo masalixdoodi dilahooda ka hadlaya oo in iyagu dhexdooda heshiiyaan ka hadlaya runtii shir aad qurux badan buu ahaa waana shir nabadgelyo oo wanaagsan buu ahaa runtii way muranka u weynaa hadda Soomaaliya arrimaha siyaasadda ka taagan waa doorasho dadban iyo mid toosa maxay kula muuqataa adiga niyo waxaa masal anaga muhiim shacab ahaan muhiim nooma aha madaxweynahan inuu tago madaxweyne kale yimaado iyo madaxweynaha bedelaya kan ka imanaya kan waa suu ka mid muhiimadu waxa weeye in dalku 1.4.5 ka baxo oo doorasho wanban manfooda la qabto haddii aan la qaban karina doorasho la isla ogol yahay oo maamul goboleedadii iyo dawladdi federaalka ah ay si dhab ah uga wada hadlaan iyagoo mustaqbalka dalka ka fikiraya in la qabto maxay yeelay dawladdu ma qaban karto wanban manfood Puntland gudaha kama qaban karto Soomaaliland gudaha kama qaban karto Jubaland kama qaban karto haddii aanay maamulada meesha jooga ogoleyn marka in Puntland iyo Jubaland iyo xubin iyo xeeb iyo Hirshabeelle iyo dhamaan iyagoo iyo dawladdu is fahamsan in la yiraahdo war doorashada weyn ma manfood aan qabanno oo deegaamadiina ka qabta oo qaabka u qabta oo budgetki lagu qabanayo waka oo gudiyadii ay wada sameeyaan oo dad wada shaqeynaya isteedadii iyo dawladdii dhexe ay noqdaan doorasho wanaagsan baa dhici karta laakiin sidan hadda dawladdu ay leedahay weyn ma manfood baan sameynaya ma u maleynayo in ay si fiican uga suurtagelisay deegaamada Soomaalida way maxaad leedahay xaaladda Soomaaliya iyadoo la ognahay in commission ki doorashooyinka Soomaaliya xaliimay ee laftigeedu ay ku dhawaaqday in ugu yaraan 13 bilood loo baahan yahay madaxweynaha iyo shirkii dhawsabreeb arrimaha loo kaliyay way ogeyn hadda maanta xaalku halku marayna way ognahay
bal adoo in daawadeysha la qaybsanayay soo noqobaya barnaamijkana ay soo gabagabeyn doono waxaad leedahay een Faisal waxaad ogaataa een dadku iskuma hayaan ee doorashada ma la qabanayaa mise lama qabanayo in doorashada la qabanayo qof kasta wuu ogyahay laakiin waxa la isku hayaa weeye doorashada maxilligeedi baa lagu qabanayaa mise waqti baynu u baahanahay runtii waqtiga aynu u baahanahay ma aha mid dawladda Soomaaliya kaliya u baahan tahay waa mid dalka Soomaaliya u baahan yahay Soomaaliyana in loo huro 13 bilood iyo 2 sano ka badanba way istaahishaa in badan baynu degdegnay in dawladdana waqti la siiyo ay ku diyaar garowdo oo doorashada haday u suurtageli weyday oo waqti badan uu ka lumay ay hadda ku diyaar garowdo in la siiyo een maamul goboleedada iyo dawladduna shirki dhow Soomaareeb ay ku shireen ay wixii ay sii wadaan oo ay isfahmaan oo doorashada ay noqoto mid qabsoonta dawladdana waqti la siiyo way iska cada wayna ogol yihiin maamul goboleedadu in loogu daro laakiin waqtigii baan la isla garanayn qof kasta oo aqal lehna wuu ogyahay in aan doorasho 4 bilood gudahood lagu qaban karin haddii nimanka mucaaradka iyo maamul goboleedadu ay doonayaan in doorasho la qabto waa inay dawladda waqti siiyaan waana inay dhexdooda isfahmaan laakiin meel loo karin dawladda madaxweyne farmaajo muddo 4 sano ku dhawaada way haysteen hadii ay ka dhacato inay u diyaar garoobo doorasho hal qof iyo hal cod horta waxaad ogaataa waa dhaqan Soomaalida hadda ka jira een horta dhibaato weyn Soomaaliya ka jirtaa ballaaran oo adiga hadii maanta Soomaaliya madaxweyne lagaaga dhigo meel alla meel aad ka bilowdid maad garateen qabaailada ishay ragga wada damac miidhana isaad u maamul lahayd wax sahlan maaha waa dhibaato weyn weeye marka banaanka laga joogo fudud laakiin gudaha marka la galo miisaankeeda leh waxaad si ogaataa een Xasan Sheekh xilligiisi 6 bilood baa loogu daray wax murmayadu qeylinayo laha xabad iyo halkan ayaa dagaal ku hadlay ma jirin 6 bilood buu ku daray wuuna qabtay oo si wanaagsan buu waliba xilka wareejiyay een Sheekh Shariif hal sano ayuu ku darsaday oo Kambala Court la oran jiray cid la dagaalantayna ma jirin de ninkana waa la mid uuno isaguna 6 bilood iyo sanadkiisa uu ku daraya marka wax xasaasiyad oo buuq ma jiro waxan hadda dhacaya waa xumada doorashada weeye oo dadkii maamul goboleedada iyo nimanka siyaasadda rajada kala ha iyo dawladdi hadda gacanta ku haysay iyo wixii oo dhan baa isku hirdiyay doorashadii waana dad walaalo is jecel wax ay wada leeyihiin bayna dhamaantood ka hadlayaan waan ugu dambeyn in doorashada ama xildhibaanada deegaanadaada laga soo xulayo aan idhaahdo in inta badan Puntland iyo Garoowe ayaa lagu soo xuli jiray marnaba Garoowe raali kama noqon doonto seena ka warqabno in baran iyo hadaftimo iyo buu hoodle ee laga soo xulo maxaa idin xala horta anigu de qof shakhsiyan ahaa in xal keeni kara oo halkan intaan fadhiisto oo kara waxa la sameeyo ma ihi waana fiicnaan lahayd hadii hadalkayga maqlayaan oo wax badan ma kula talin laha laakiin xaqiiqatan deegaamada majority goodu waxay dadku doonayaan deegaamada in maamul laga sameeyo dadku maamul bay baahiyeen waayo tusaale baan ku siinaya adoo waqti yar siinaya goboladan mudugo kale dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan in maamul loo sameeyo galmudug waa gobol iyo bad dastuurki Soomaaliya inta loo jameeyo maamul loo sameeyo sharaf iyo wanaag bayna ku nool yihiin waana ku faraxsanahay ee tusaale u baan soo qaatay ugu ma xumin waxaad arkaysaa gobolka Banaadir oo hal gobol ah wuxuu u doodayaa in maamul goboleed loo sameeyo kuwan oo laba gobol iyo ka badan iyo laba gobolba ahna oo 100 km dhul intaas oo degana cid ka hadlaysa ma jirto marka soo laba maamul ma kala labada maamul laba maamul oo kala weey waa laba maamul oo kale marka waxaa haboon in Garoowe iyo maamulka Puntland oo maamulka Puntland ahaado hadii maamulka Soomaaliland oo Soomaaliland ahaado deegaamada dispute area la yiraahdo aad mooday in la isku haysto ee adduunkiina saa oo aqoonsaday dawladda federaalka oo aqoonsaday dadkii deegaanka deganaan ay biyihii iyo wadooyinkii iyo caafimaadkii iyo noloshii iyo amnigoodiiba u faraha ka baxay maalin walba laba beelood baa istilaya in dadkani maamul iyo waxay u baahan yihiin adeeg bay u baahan yihiin haddii ay taasi dhici weydo run ahaantii dadka majoritygoodu dawa 4.5 oo Garoowe waba iska tegaysa haddaan deegaamadaas maamul lahayn dawa iska 4.5 oo waxa weeye in qabiil wax lagu qaybsado oo meel aan maamul lahayn cidii maamul u noqon kartaa waxay noqonaysaa cidda qabiil ahaan iyo 4.5 ahaan iyo deegaan ahaan iyo dadka madax dhaqameedka ogol yihiin halkaa un bay tegaysaa marka waxaad leedahay in xaq baan u leenahay inaanu helo maamul goboleed xaqa bini aadam kuleeyahay baan u leenahay ilaa bashar baan u nahay bashar baan u nahay dadka Soomaalida kale waxaan la yaabay oo cajiib ah dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran Soomaaliya laba gobol iyo wixii ka badan in loo sameeyo maamul haddii waqooyigu Soomaaliya weeyey waxaad moodaa koonfurti inay shaad dastuurkii Soomaaliya ay ka dhigeen shaar iyaga la eeg oo marka xadka waqooyiga ay soo gaadho la oranayo Soomaaliya annagu federaalka waxaanu ka sameynaa xaggan tusaale ku siinaya dawladda Soomaaliya waxay galmudug
iyo hirshabeelle dhaqaalihii Soomaaliya lagu bixiyay iyagoo aan isogoleyn in maamul loo sameeyo war dadkan iyagoo oo la dhaqaalaha iyaga anaga la baxeyno oo ismaamulayna hanalo aqoonsaday inaan maamulnahay baa loo diiday hadda ogowo dastuurka Soomaaliya ee umada Soomaaliya ka dhaxeeyana tii waa kamid marka dadkan xaq ay leeyihiin baa loo diiday waxaa aad iyo aad ayaad mahadsan tahay dawdayalkaasi waxa uu ahaa naqoon yahay Cabdullaah Cali Gaandhi oo isagu barnaamijka madasha kalsan igala qayb qaadanayay Corona Suqna studio hayaga magaalada London sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaan Axmed Ismaaciil Maxamed oo ku sugan magaalada Leicester oo khadka Skype-ka isagu igala qayb galay ahna xildhibaan reer Jubbaland aad iyo aad ayaan labadiinaba idinka mahadnaqayaa kasoo qayb galka barnaamijka madasha kalsan aan Axmed in badbaad khadka ku jirtaan maraynaya hadaan ana adoo iga raalay kelmadda u dambaysa ku siiyo maxaad barnaamijku soo xiriiray siyaasadda inay miiska la fariisiso oo siyaasadda laga wada tashado wixi khilaaf ahna la iska ilaaliyo oo khilaaf la waxayn shirka hadda laisugu imaanayo dhuusamareebna uu noqdo mid lagu soo dhameeyo wixii khilaaf ah oo jiray oo dhammaan looga bixiyo ra-iisul wasaare cusub oo imaanayana insha allahu uu noqdo mid laga fikiray oo si fiican looga fikiray oo mid munaasib ah uu noqdo beelaha laisleeyahay maaragtay way waa laga soo xulayaana iyaguna laftoodu ay noqdaan kuwo isu daaya oo isu samra qofkii ka imaanaya aad baad u mahadsanta taas un baa dhahay adinkana reer kalsan aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa intaga mahadcelinaya shirka aad iyo aad annaguna sidoo kale xildhibaan Axmed waa kaaga mahadcelinaynaa iyo aqoonyahan Cabdullaah Cali Gaandhi soo saaraha barnaamijku aniga waa Faysal Aadan Macadayo ahaa dhanka kaamarada waa Saxiifi Khaliif todobaadka dambe iyo barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.